boqolaal qof oo ka tirsan shaqaalaha difaaca madaniga ah ayaa sidoo kale askar iyo saraakiil booliis ah ayaa isku dayaya inay joojiyaan ama xakameeyaan dabka kacay keymo iyo deegaamo ku yaala dalka Morocco si aan u geysan khasaare badan. Dabkan ayaa sida ay wararku sheegayaan ka kacay afar gobol oo kala ahaa Larche, Qusana, Tidwaan iyo Taasa. Dabkan ayaa ka kacay dhulka kaynta ah oo ay adag tahay in la galo, ayuu yidhi Fuad Asali oo ah madaxa xarunta qaranka ee maaraynta khatarta cimilada iyo keymuhu. Waxaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in dadaalada lagu daminayo dabku ay sii socdaan islamarkaana ay ku rajan yihiin in la baktiiyo. Tan iyo habeenkii Arbacadii, ugu yaraan 1,000 hektar oo kayn ah ayaa ku gubtay Larche iyo weliba Qusana, sida ay sheegayaan warbixinada ugu horeeya, taasoo ka dhigaysa in dheer badani ay halkaas ku gubatay. Dalkan ku yaala waqooyiga Afrika waxaa masiibada dabka u barbartaa la abaaro ba'an oo halkaasi ka jira, iyadoo cimilada kululna ay gaadhayso 5-4 digrii. Geesta kale, dalalka reer Yurub ee Faransiiska, Boortaqiiska iyo Spain ayaana laga soo sheegayaa inuu ka holcayo dab xallihii. Dabkan ayaa ku soo beegmaya xilli dalalkaasi ay ka jiraan dabaylo. Marka la isku daro dadka dabkaasi iyo kulaylka daran ku dhintay ee saddexdaasi dal, waxa ay ku dhowaanayaan ilaa 400 oo qof ah, waxaana socda gurmad lagu deminayo dabkan oo haddii uu ku sii fido sababi kara khasaare intaasi ka badan.